munaasabad lagu caleemay saaray gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ayaa waxay ka dhacday magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda munaasabadan oo heed misii heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda xildhibaano salaadiin oday dhaqameed aqoonyahanno iyo gudoomiyasha jaaliyadaha maamul goboladyada dalka ugu horeen gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Sayid Ahmed Sheikh Muuse ayaa sheegay inuu qayb weyn ka qaatay in nabadgelyo ku qabsanto munaasabadan sidoo kale kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland inuu muujiyo dulqaad iyo inuu la shaqeeyo gudoomiyasha kale ee maamul goboladyada dalka bismillaah wa salaatu wa salaam ala rasuul anbiya ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuul assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halkan ka salaamaya oo madasha ugu horeeyo Sultan Soomaaliyeed xildhibaan hore Harare gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland mudan ayaalne gudoomiyaha Xeenka gudiga jaaliyadda Jubbaland oo dhameystiran madaxda sharafta ka soo qayb gashay qaybaha kala duwan oo ka mid ah Ismaaciil Mohamed Ibrahim Ismaaciil Senior madaxa jaaliyadda ee ururka disability-ga aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani aad ka qor xoon sharafna way ii tahay inaan ka mid noqdo marti sharafka waxa kale oo sharaf ii ah xafladan u jeediyay security-ga inaan aniga qaatay waxaan hambalyo u dirayaa dowlad maamul goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka ah Sayid Ahmed Maxamed Islaam waa dareemi kartaa maamul goboleedka ugu adag waqti xaadirkan oo la hadalayay Jubbaland inay tahay nootayna ka soo qayb galno waan ugu faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaha halkan maamulka ka haya inay xafiiska jaaliyadda ka tirsan yihiin sidoo kale wiilasha maaragtay oo maamulka hadda waqti xaadirkan maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Uganda ku nool qabqaabiyaasha inay ka mid yihiin xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan u malayn doonaa wax waliba oo xafiiska laga bixinayo inaad qayb ka tihiin oo haddana qayb xoogana ka sii qaadan doontiin waxaan kaloo rajaynayaa insha allah adduunaha iraado ka soo qaybgalkan ka soo qayb galay ma ahan inaan halkan soo istaago anii salaamo ama anii hambalyeeyo waxaa laana wixii hadda ka dambeeyo iyo wixii horeba waan isla shaqaynaynay laakiin isla shaqayn doono mid adag ayay noqon doontaa insha allah waxaan iga caawin doonaa dhan walba security-ga arrimaha qaxootiga iyo waxyaabo kale oo ku saabsan insha allah waxaan rajaynayaa scholarship-yo badan ayaa soo socdaan ka faa'iideysta Jubbaland iyo walaalahooda dhow Puntland walaalkay ayaana waxaan rabaa inaan kala dardaarmo arrimo yar ayaana maanta waa lagu sacabtumayaa waa ku soo dhaweynaynaa waa ku hambalyeynaynaa waa ku ammaanaynaa laakiin birid waxaan ku dhahaynaa nin qabiil aan tahay somoo saas marka waxaan rabnaa mudan ayaan leh dulqaad badan inaad samaysid taxadir badan inaad yeelatid dulqaad badan inaad samaysid isfahan badan noqo kii hogaamiyo Jubbaland iyo Puntland madam Puntland iyo Jubbaland isku dhowyihiin waxaan rabnaa in aad la wada shaqeyn la samaysid maamul goboleedyada kale sida galmudug hirshabeelle koonfur galbeed lamideeya maamul goboleedyada sanadkan sida ogtihiin waxaana soo food saaran doorashooyinkii soomaaliya waxay imaani doonaan madaxweyneyaal oo u tartamaya dalka soomaaliya waxaa la rabaa inaad ka qayb noqotiin taageerayaasha madaxweynaha marku imaado haloo sacabtumaan dhihi lahayd qofka noqonaya madaxweyne allahu aclam waaye haduu yahay reer gobolka Banaadir ama haduu yahay Jubbaland ama Puntland haduu yahay dhammaan waxaan rabnaa in loo sacbiyo mid ka mid ah oday dhaqameedka jaaliyadda Puntland Cabdicasiis Maxamuud Cabad Cabdicasiis Sanweyne ayaa sheegay in gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland uu matali karo labada jaaliyadood ee Puntland iyo Jubbaland sidoo kale wuxuu yiri waa isku xanta balse xantaas waxaan horumar ahayn ma keento gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda
marti sharafta noocyadeeda kala duwan dhalinyarada labiya dhadig hooyooyinka inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baad salaam waxa farxad igu filan inaan ka soo qayb galo Caleema Saarka gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda oo matali kara jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland labada waxa sharaf noogu filan aan Allah isku xantaa labada jaaliyadood ee Puntland iyo Jubbaland isku xamashadooduna waxaan horumar ahayn oo ay keentaa ma jirto waxaan oranayaa jaaliyadda Jubbaland wadigiin iyo allihiin dardaaran aan idin siinayaa waxay tahay waxa idiin hooseeya ayaanu qofna ogaan waayo haddaad u qaadato qof walboo kuu qoslayaa inuu yahay mid ku jecel mid badan oo kuu qoslayaa diidan isu imaatinkaaga waxaa jira dardaaran hore oo nin qiimo badan uu soo tabiyey oo ahaa laba walaalo oo isdagaashan labadii isdagaalsanaa ee walaalaha ahaa ayaa mid ka mid ah waxaa gabar ka doonay nin kale walaashi yacni wuxuu doonayay walaalka ay isdagaalsan yihiin gabadhiisa laakiin ma oga labada walaalaha wax ka dhexeeya kadib ayuu wuxuu ninkaas ugu soo hadal qabtay war gabadhaada lay soo weydiistay oo yaa ku weydiistay waxaa i weydiistay nin waxaanu isu nahay og laakiin waxa noo dhexeeya aan ogeyn cid kaaga daba hadli mayso hadda waxaan leeyahay reer Jubbaland waxa isu tihiin waa la yaqaan laakiin waxa idinka dhexeeya cidna yaan ogaan horta taas aan faahfaahin ku jira waayo nin kasta gabadhiisa ama walaalkii hadduu ka dacwoodo ceebtiisa unbuu faafiyey wax darajaa ma kordhin waxaan leeyahay Jubbaland ha jirto ha joogto cid kasta oo ka soo horjeedaana ilaah baan ku dhaartay way tanaadi doontaa wayna gaari doontaa laakiin inay dadka kala barato taa unbaa macnuhu noqon doona hadduu ilaahay asalaamu calaykum suldaanka ummadda soomaaliyeed ayaa u hambalyeeyey gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland sidoo kale sheegay in jaaliyadaha Jubbaland iyo galmudug ay yihiin dad walaala ah Allahu salli ala sayidina Muhammad gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland akhyaarta kale ee reer Jubbaland si gaar ah waxaan salaan buuxda u dirayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland anoo kaga faa'iideysanaya munaasabada tan ee farxadda iyo quruxda badan isugu jira anigu waa suldaan Soomaaliyeed madaxweynaha suldaankiisina waa anahay madaxweyne salaantayga gudoon I hope inaad daawan doonto telefishinka kan awalan gudoomiyaha waa soo dhaweynaya gudoomiye waanu ku Caleema Saaray waanu ku boqoray gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland gudoomiye waxaa laga rabaa Jubbaland inaa si cadaalad oo daacad ah ugu adeegto waxaan maraynayaa inaa si daacad ah ugu adeegi doonto Ilaahay idinkii insha Allah Jubbaland hadaad ka soo baxdo waxaanu ku dooran doonaa gudoomiye Soomaaliyeed Ilaahay idinkii awalan reer Jubbaland dad aad u qurux badan ba halkan galabta fadhiya haddii ogaada reer galmudug iyo adigu walaalatiin meelna kale ma jirtaa anigu suldaan Soomaaliyeed baana laakiin qol walba magaalo iyo gobol iyo degme ka soo jeeda anigu reer galmudug baana laakiin reer laakiin aydan ka hadho galabta dhagiina wax wanaagsan ku soo dhacaan reer Jubbaland iyo reer galmudug dad walaalay inay yihiin aad iyo aad waa munaasabadii ugu horeysay ee Jubbaland aan ka soo qayb galay weeye si wanaagsan bayna u dhacday farxadda tan ee quruxda gudoomiyahana mar labaad baan soo dhaweynayaa gudoomiye waanu ku boqoray Ilaahay ha kula garab galo xilka culus oo aad dadka reer Jubbaland u hayso waanu ognahay inaad ka soo dhalaali doonto insha Allahu aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ayaa fariin dardaaran iyo hambalyaba u diray gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah
waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo ugu horreeya gudoomiyaha maanta caleema saarkiisa aan u joogno ee Jubbaland mudane ayaanle axmed salaad sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo gudoomiyaha guud ee jaaliyadda ummadda soomaaliyeed ee dalka uganda sayid axmed sheekh muuse salaadiinta uqaasha sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo salaadiinta uqaasha odayaasha dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan baada saxaafadda gabdhaha iyo wiilasha aadka u quruxda badan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waqtiga oo iska gaaban awgii waxaan rabaa halkan inaan ugu faa'iidaysto laba kelmad oo kale ah hambalyo iyo dardaaran aan u jeedinayo gudoomiyaha cusub ee Jubbaland mudane ayaan leh walaalkay ayaan leh waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan kugu hambalyeynayaa xilka culus ee aad qabatay tan xigta waa dardaaran waxaan ku leeyahay walaalkay mas-uuliyad ayaa qaaday qof mas-uul ayaa tahay qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo dhiibay waana rajaynayaa insha allah inaad gudan doonta mas-uuliyaddaas si ay ku dheehan tahay sinaan iyo xilkasnimo iyo waayaragnimo waana rajaynayaa inaad noqoto nabadoon reer Jubbaland ah noqdo nabadoon soomaaliyeed waqtiga oo gaaban awgii dhammaan mar kale waa idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudoomiyaha dhalinyarta reer Kismaayo maxamed caato ayaa yiri halgan iyo juhdi badan ayaan soo gelinay jaaliyaddan ugu dambeyn waan ka mira dhalinay awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cid walba waxaan ku salaamayaa maqaamkay ku fadhido anigoo ay gudoomiyaha dhalinyarada ee reer Kismaayo halkan waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha sharafta badan ayaan leh axmed salaad aad baan kuu soo dhoweynayaa saaxiib macaane marka koowaad iyo marka labaad in badan waa soo wada shaqeynay halgan iyo juhdi iyo dadaal fara badan ayaan soo gelinay maantana waa ka mara dhalinay alxamdulilah ilaah ayaa mahaddaas iska leh ka sakoona waxaan ugu garabsiiyey shacabkeena dhalinyaradeena maxay ahayd marti sharafkeena cuqaalkeena iyo odayaasheennaba inayna garab istaagaan intaa ka sakoo ayaana waxaan nahay saaxiib waxaan nahay walaal aad baan iskugu dhownahay aad baan isla sheekaysanay waxyaalo badanoo ka soo mara dhalinay haddana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobinimo insha allah haddii ilaah yiraahdo aad baan idin salaamayaa shacabka sharafta leh dhammaantiina meel kasta aad joogtaan aqoonyahan shaafi aadan waris ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda gudoomiyaasha jaaliyadaha Puntland gudoomiyaasha ardayda hooyooyinka iyo dhalinyarada gudoomiyaha cusub ee Jubbaland mudane ayaan leh dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waxaan idhi goor gaaban hadalkeedna gaaban waxaan rabaa inaan waqtiga inoo faa'iideeyo soo wariyo kelmadayda waxaan u rajaynaynaa walaalkeena ayaan leh oo runtii jaaliyadda Jubbaland aan u caleema saaray inuu noqdo gudoomiyaheeda guul waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay gacan ku wada siin doonaan jaaliyadda Jubbaland gudashada waajibaadkiisa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaan idhaahdaa gudoomiyaha cusub dhammaantiin aad baan idin salaamayaa hadal ima diyaarsanay waqtigaana waxaan rabaa inaan soo wariyo maadaama inbaad fadhideen dhammaantiin aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kormeerihii hore ee garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Yuusuf Abdi ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland sidoo kale sheegay inuu yahay musharax doonayo inuu noqdo xildhibaan Jubbaland Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan halka ka salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer Jubbaland ee ka soo qayb galay xafladani gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda gudoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo tan Jubbaland iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha wada jooga waan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo gudoomiye ayaan leh axmed salaad waxa
waxaan leeyahay gudoomiyuhu hambal iyo gudoomiye waxa tahay nin dhalinyaro ah dhalinyarada xilliga loo baahnaana hadday taagan tahay arrinkaas lagu caleema saartay iyo mas-uuliyadda lagu yigmaday ilaahay ha kugu astro ayaan leenahay sida darteed walaalayaal waxa weeye anigu waxaan ka soo shaqeeyay Jubbaland inkastoo waqti hore ay ahayd xoogaa 2013 ayaan maray halkani jaamacad ku dhameeyay jaamacad maana wada dhameeyay diploma ilaa degree baan dhameeyay waxbarashadu ma dhamaato marka sidaa darteed dhammaantii haddana waxaad u badan tihiin dad ma garanaysa arday ah oo arday jaamacadeed ah ayaad u badan tihiin sidaa darteed walaalayaal markii jaamacaddii digriiga aan ka qalinjabiyey 2013 baan halka ka tagay oo Jubbaland aan tagay 2013 ilaa 2014 baan ka shaqeynayay Kismaayo International Airport markii koowaad waxaan ku galay immigration baan ahaa waxaa kadib imtixaanaad baa la qaaday kadibna waxaan noqday kormeeraha guud ee shaqaalaha airport-ka Kismaayo International Airport waxa weeye experience ayaan maratay ka soo maray haddana waxaan idinka codsanayaa insha Allahu ta'ala oo aan jeclahay in aan ma garanaysaa xildhibaan aan ka doono Jubbaland ekis xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub iyo howlwadeenada jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta dhamaantiin reer Jubbaland waa idin salaamay. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ayaa la soo dhaweynayaa. Dhaweyn iyo salaan kadib haddii mar haddii xil isu dhiibo dardaaran baa xiga xilku waa laga dardaarmaa kolleyba ayaala waxaan rabaa inaan u sheego meesha hadda lagu dhiibayo Jubbaland meel Soomaali oo dhan ay degan tahay oo khilaafkeedu badan yahay oo kala aragti duwanaanshaheedu badan yahay iskuwad iyo deganaan iyo dulqaad u baahan weeye dulqaadka badi baan ku dhahayaa ayaanoo waa qodobka koowaad qodobka labaad oo aan rabo inaan ayaala kula dardaarmo waxa weeye dadku waxaa wadi kara doqon dadku doqon baa wada qof xiriyana dad ma wada doqon marka lagu leeyahay dadku wadaa waxa weeye soomaalidu waxay doqon u taqaanaa qofka sabarka badan oo wax dhagaysta oo wax u tanaasula kaasay soomaalidu doqon u taqaan laakiin waa kan bulsho meel ka bixiya waa ninka bulsho hadda aragtid horumartay ninkeeda hogaamiyaha ah baa ah nin degan oo dulqaad badan oo dhagaysi badan oo tanaasul badan oo deeq badan intaasaa lagaa rabaa ayaanoo ina ahaatida ugu dad badan oo aan ehel kula ahayn oo aan xigaano kula ahayn oo aadan weliga arag oo laga yaabay inaysan haddaad wada hadashaan xataa aadan isku luqad noqon kala lahjo noqotaa baad xukuntaa haddii dhibkoodii iyo dheeftooda u toghay iyadana way ku sugaysaa ayaana intaasaa leeyahay waxaan rabaa inaan jaaliyadda iyo dhalinyarada aan laba kelmadood ihaa hadda ayaala dowladda ma dhiibini waxaa loo dhiibay isagoo shaqsi ah oo qurba ah oo weliba qurba nacasa waxaa la yidhi madax baa noo tahay haddii waxaa la idin ka rabaa saddex shay inaad fulisaan kow awaamirtiisa inaad fulisaan waa qodobka koowaad qodobka labaad waa ninkaas mas-uuliyadda dusha loo saaray haddii lagu soo cawdo oo dad dhibaataysan u yimaadaan qaaraanka inaad qaybtiina qaadataan oo aad bixisaan oo aad hurguftaan qaaraan la'aan meel lama gaaro waa qodobka labaad qodobka saddexaad
وهذا الكي عبد العزيز سويني جاليتي بنتلان ودوميه كيري وحال يدي كرهبا على القرص ستنازل ايو قعموا حالي جلجين هوس با اللو دقا هنا هوس ونقضا هذا الكينا نيري مرهبا لماذا كلمدون ويقوم يمسان وحيه تردارك عيالا على تردار ميك وانا سود وينيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته sidoo kale waxa qadka taleefanka oo qayb galay caleema saarka gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Abdi Rahman Abdi Ahmed gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda Mohamed Mahad Yusuf ayaa la dardaarmay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda iyo ardayda jaaliyadda Jubbaland sidoo kale sheegay in loo duceeyo gudoomiyaha cusub ee yeelatay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda Assalaamu alaykum nimaqlayaan sidoo kale waxaan salaamayaa dadka halka fadhiya gabdhahan iyo dhalinyaradan quruxda badan runtii xafladan tan ka soo qayb galay oo islaayay runtii waxay isugu jiraan dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan ka jira waxaan salaamayaa jaaliyadda Puntland waxaan salaamayaa jaaliyadda Galmudug waxaan salaamayaa jaaliyadda Hirshabeelle iyo dhammaan koonfur galbeed baan ka tagay soo ma helnaan hadalku ma jiro dhammaantiin waa idin wada salaamayaa halkaas waxaa ka cad dhammaantiin in xafladan tahay xaflad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan ka jira runtii anigu waxaan ahaa gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland waqti badan baan ka soo shaqeeyay jaaliyadda Jubbaland ee waddankan waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu faca weyn taariikhda weyn kula halkan ay muddo badan ka soo jirtay waxaan u maleynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Puntland baa ka horreysay jaaliyaddii marka laga soo tooma maamul goboleedka Puntland Jubbaland ayaa nambarka labaad ahayd markii aasaasadii waqtigii hore ee waqtigii jaaliyadda la aasaasay waxaan marka hore la dardaarmayaa jaaliyadda Jubbaland in ay midnimadooda ilaaliyaan in runtii Jubbaland dad badan baa degan in reer kasta oo gudoomiye iska samaysan sida xafladan quruxda badan ee dhammaan loo dhan yahay in sidaa lagu wada socdo wartaasoo balan maa taasoo balan maa
waxaan rabaa marka midnimadaas in laga shaqeeyo sidoo kale waxaan la hadlayaa ardada ardada waxaan kula daarmayaa jaamacadaha dhigta xafladdan jooga runtii inay waxbarashadooda si fiican u wataan waqtigooda iyo hantidooda ay ku bixiyeen waalidiintooda inay runtii ka faa'iidaystaan fursadaas inta ay yaryihiin si fiicanna ay ula shaqeeyaan gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ayaan leh aniga hal baan leeyahay waan u duceynaynaa war sax ma aan baleen mayno waan u duceynaynaa shaqada adag in Ilaahay u fududeeyo in Ilaahay ku duuleeyo in Ilaahay ka dhigo nin mideeya dhammaan jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadaha kaleba dhammaan waa shaqo adag runtii waan u duceyno ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda ayaan la Axmed Salaad marka hore dhammaan sharafta halkan joogto gudoomiyaha jaaliyadaha wadoomada gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Soomaalida Sheikh Saciid Sheikh Axmed Saciid Sheikh Saciid Axmed sorry afwan dhammaan dabcan dhammaantiin waa idin salaamayaa marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib dabcan maanta dardaaran waanu hadallo badan inta waan soo jeediyey anugu waxaan leeyahay mid ku qiil qaata Allah iga dhigo dabcan waxaan kaloo leeyahay dhammaan bulshada halkan joogta horta marka waa idinka raali gelinayaa maadaama aad waqti badan joogteen caajisteen waqtiguna aad ugu dheeraaday taas marka waa idinka raali gelinaynaa midda xigta dabcan waa dareemi kartiin markuu qof mas-uuliyad qaado ama xil loo dhiibo culayska ay leedahay dabcan ma dareemi karo qofka markaas xilka dhiibay laakiinse waxaa dareemi kara ka markaa haya xilka waxaan leeyahay dhammaan marka la yiraahdo Jubbaland dabcan maamulada kale ka duwan tahay waxay uga duwan tahay waxay tahay Soomaalo dhan baa ku wada nool santa soomaaliyeed meesha keliya laga helo dabcan waxaan u leenayaa inay tahay Jubbaland marka waxaan leeyahay sharaf ii tahay maad inaan noqdo gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Jubbaland dabcan waxaan u maleynayaa Soomaalo dhan baa ku noqday kala reer gaar ah ama cid gaar ah ama gobol gaar ah ma aanan noqon taasna sababteeda waa wada dareemi kartaan midda xigta waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo dhammaan gaariyada xubnaheeda kala duwan guud ahaan baabulashikeeda ardaydeeda dabcan waxa halkan ugu badan ee jooga waa arday oo ku yarnahay afon waa ku yarnahay sidaan u maleynayo dadka baabulashikeetis kale dadku waxay ugu badan yihiin waa arday ardayda dabcan waa anuu laftigeygu aan ka mid ahaa waxaan leeyahay dabcan wax meeshaan ka nimi oo wada dareemi karnaa shale meeshaan ka nimi inaan u noqono inagoo shale saan uga nimi si ka duwan ah dabcan Soomaaliya waxaan u maleynayaa sida raad way ka duwan tahay xilliga dhalinyarada lagu jiraa mar haddii xilliga dhalinyarada lagu jirana waa inaan fursadeena ka qayb qaadanaa waa inaan maanta aan markaan dalkii ku laabanaa inaan noqon karnaa dad wax badan qaban kara dad wax badan bedeli kara dad wax badan kusoo kordhin kara intaasna waa leeyahay midda koowaad inkasta aan ilaawo cafan baan leeyahay dhammaan madaxda soomaaliyeed ugu horeeyo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliyeed madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam iyaguna halkan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan halkan uga dirayaa salaan diiran aad oo 114 ku salaamayaa hadal badan maraba inaan sii dhaho dabcan dadku waa daalan yihiin wax badanna way fadhiyeen muhiimadda ugu weyn waxay tahay reer Jubbaland inaad barataan gudoomiyahooda barasho wanaagsan intaas waxaan kusoo koobayaa hadalladeedii koobnaa.